calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furuudda wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada talaada khudbad xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah shaki iyo cabsi ka dhalatay askarigii badbaado qaran ee lagu dilay magaalada muqdisho iyo saraakiishii badbaado qaran oo iminka cabsi xoogan soo wajahday qaar ka mid ah ciidamadii la magacbahay badbaado qaran ee diidana muddo kororsiga iyo saraakiishii hoggaaminaysay ayaa wajahaya cabsi amni oo xoog leh sida ay noo xaqiijiyeen tobaneeyo ka mid ah dhinacaasi ciidamada badbaado qaran oo ka tirsan ciidamada soomaaliya ayaa sheegay in uu bilowday beegsiga raggii mucaaradka u dagaalamayay iyo kala shaki weyn taasoo keeni karta in uu jabo gebi ahaanba heshiiskii rooble iyo mucaaradka cabsidaani oo maalmahan taagneed ayaa waxay ka sii dartay maalmo kadib markii askari ka tirsan ciidamada mucaaradka islamarkaasina qayb ka ah hay-adda NISA la dilay kadibna lagu tuuray god qashin ahi marxuumka ayaa sidoo kale lala dilay qof dumar ahi oo la joogtay waxaana xog la helay ay tilmaamaysaa in ay ka dambeeyeen ciidamada ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ama ka amar qaata filla soomaaliya wararkani waxaa ka soo xiganay dhinaca ciidamada mucaaradka saraakiisha iyo ciidamada taageeray mucaaradka ayaa qaba cabsi ah in si gaar ahi loo beegsan karo islamarkaasina ay soo gaartay warar cabsigelin ah oo kaga imaanaya dhinaca filla soomaaliya senator muuse suudi yelexu ayaa axaddii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha soomaaliya ka dalbaday in uu baaro dadkii ka dambeeyey dilkii askariga maadaama uu qaatay mas-uuliyadda amniga dalka xaaji muuse suudi yelexu waxa uu sheegay in rooble uu mas-uul ka yahay dhib kasta oo gaara ciidanka mucaaradka ee badbaado qaran maadaama isaga uu heshiis la galay dowladda federaalka ayaa weli ka hadal askariga sida arxandarrada ahi loogu dilay muqdisho waxaana inta badan eedda ay farta ku fiiqaysaa in dilkaasi ay ka dambeeyeen ciidanka filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee ciidamada badbaado qaran iyo heshiiskii mucaaradka iyo rooble ayaa halis ku jiro dhinaca kale ciidanka ammaanka magaalada muqdisho oo soo qabtay rag burcad ah islamarkaasina dhibaato xooggan u geysan jiray dadka degan magaalada muqdisho ciidamada ammaanka gaar ahaan kuwa booliiska soomaaliya ayaa xali howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen qaybo ka mid ahay gudaha magaalada muqdisho kaas oo sidoo kale lagu xaqiijinayay amniga caasimada dalka howlgalkani ayaa waxaa si gaar ahi loogu fuliyay degmada yaaqshid ee gobolka banaadir iyada oo lagu soo qabtay rag burcad ahi oo dhac ka geysan jiray degmadaasi ragga lasoo qabtay oo gaaraya ilaa saddex nin ayaa waxa ay wateen mindiyo iyo bastoolo sidoo kale waxa ay wateen waxyaabaha maanka duuriya taliyaha booliiska degmada yaaqshid gaashaanle jimcaale macow ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi wuxuuna sheegay in ragga lasoo qabtay ay habeenadii lasoo dhaafayay dhibaato ku hayeen dadka deegaanka iyagoo dhac baahsan u geysan jiray shacabka soomaaliyeed sidoo kale wuxuu tilmaamay in raggani ay u gudbin doonaan maxkamadda si looga qaado tallaabo waafaqsan sharciga dalka u yaalla kooxdani waxay maalmihii lasoo dhaafay dhac u geysanayeen shacabka degmada yaaqshid waxaanana soo gaartay cabashooyin dhowr ahay ugu dambayntii gacanta ayaan ku soo dhignay burcadaani oo watay bastoolado mindiyo iyo waxyaabaha maanka duuriya sida xashiishka maxkamadda ayaana u gudbin doonaa si loo mariyo ciqaabta ay mudan yihiin ayuu yidhi yahaani magaalada muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku soo badanayay falalka la xidhiidha dhaca oo ay si weyn uga cabanayeen dadka shacabka ahi ee ku dhaqan caasimadda islamarkaasina hooyooyinka ama dumarka soomaaliyeed qaarkood dahabka laga dhacayay dhinaca kale maamulka jubbaland oo caddeeyey mowqifkooda ku aadan shirka labaatanka mey ka dhacaya magaalada muqdisho dowlad goboleedka jubbaland ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan shirka wadatashiga doorashooyinka ee uu dhowaan iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble kaasoo la filayo in uu dhowaan ka dhaco magaalada muqdisho wasiiru dowlaha madaxtooyada jubbaland xersi jaamac gaani ayaa sheegay in jubbaland ay soo dhowaynayso qabsoomidda shirka isaga oo rajo wanaagsan ka muujiyey waxyaabaha ka soo bixi doona sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku sii daray in ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble laga doonayo in uu caddeeyo in ummadda soomaaliyeed uu dhexdhexaad u yahay laguna kalsoonaado dhankoodana ay dadaal weyn gelin doonaan sidii soomaaliya waddada saxda ahi ugu soo noqon lahayd maamulka jubbaland ayaa ka mid ahay maamulada soo dhoweeyey shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble kaas oo qabsoomaya labaatanka bishan oo ay ka harsan tahay birrita oo keliya maalinta khamiistaana ay ku aadan tahay labaatanka bisha mey si kastaba ha ahaatee weli lama oga mudland inay ka soo qayb galayso hase ahaatee saacadaha soo socdo ayaa laga yaabaa inay mowqifkooda ayagana caddeeyaan ka soo qaybgalka shirkaasi
فضلا دب أضاء وركاني هري إيه على نسيد الميديا حق حساس يا خلاف حقنا وصوكرة نحقل إمام الكالة الشقية فرماجة إمام الكهير شبيلة قد قار ما فتا هذا إيه الدولة قبل إيه كهير شبيلة يا صو ساري جواب فافاسا أدب جوكتا إيه ديمه وجيدي وزارة مالية الدولة الفيدرالك صوماليا كد مركي أي دوان وزارة دوكا دلبطي إني تسالو ينك بحيان إيه دين لحرير تم شاريع لوغو هرتقي لها فتا هذا أو قيستي وبيغ شبيلة إمنك قوضان حقن أو مقالة عاصمة دو هرشبيل اي جوهر قدق ارماه فتهادة هي الدولة قولة كهرشبيل ماركي او اركي ورسحافة ديتكي لابكوني قوين لواتن كايكا صوبحي وزارة مالية دولة فيرالك صوماليا اونا موقضي مد ازدفاع داهي وحا مهم نقطي ان قدق حق صح اهي او دمايستران لو داقو بلشد صوماليا دايا لغو يري ورسحافة ديتكا صوبحي قدق هرشبيل او قابل سن كهرتق فتهادة قدق ايا قرال كيسا كو حسي لح قضب او فافاهن لوغ بحيي مرحلة به او صوم مري مشروع عن مرنك كدح ابوري هير شبيل ايا وزارة مالية دا فدرالك صوماليا او قعنسار حوقان لله فرماجو كو بنكيغا دونك وحا وانسيحيي مشروع كسو كبشادا مسيبو ينكا تاريخ دو مركي ايهاد شن اي طبانكي مي لبكوني لباتنكا لبا هشيس اس افقرد اهي ايا وحا كلا سيحي دا وزارة مالية دا حكومة دا فدرالك ايا دولت قبلت هير شبيل تاريخ دو مركي ايهاد سقال اي طبانكي اغوست لبكوني كوي لباتنكا او كسو وريكتي سقال بلود وحا خبال اهي هدي مسؤوليد لا اسكا ساري لها ان لغو فولين كري مشروع عن مدى كوبان لباتدان اي يرا لهيد اي لغو ير وصحافتك سدح جنة اي لبكوني كوي لباتنكا اي ما ملك هير شبيل وحا اي دقنين كو آدن فتهادة لغو باقي ايو مهيمة دا فضودين تا مشاريع دا كهرتك فتهادة ها او قد بسي حفيز كرئيس الوزارة ها iyadu raisul wasaaruhu u yeeray wasiirka maaliyadda si loo fududeeyo howlaha looga hortagayo fatahaadaha wabiga shabeelle nasiib darro howlahaas waxaa cusleeyay wasaaradda maaliyadda uu hoggaamiyo master bayle afar waxaa la ansixiyay qandaraaskii ugu horeeyay ee ka hortaga fatahaadaha wabiga shabeelle isbuucii koobaad ee may 2022 xilligaas oo aan suuragal ahayn in wax laga qabto wabiga oo waxaa bilowday roobabkii iyo fatahaadaha shan waxaa dhacay waxyaabihii ay ka digayeen maamulka hir shabeelle iyadoo weli aysan bilaaban wax howl ahi oo looga hortaga iyo fatahaada la xiriira mashruuca kasoo kabashada masiibooyinka lix maamulka hir shabeelle waxa ay aaminsan tahay waxa sababay dhibaatada in ay tahay dib u dhac iyo howlwadeenada mashruuca oo aan fikir ka haysan deegaanka ugu dambeyntii war saxaafadeedka guddiga hir shabeelle u qaabilsan ka hortaga fatahaadaha ayaa qoraalkiisa ku yiri dowladda hir shabeelle waxa ay mar walba u taagan tahay wada shaqayn iyo u adeegidda bulshada soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee wasiirka gacansaarka la leh farmaajo ayaa ku istaagay lacagihii loogu talagalay maamulka hir shabeelle dhinaca kale taliska booliiska soomaaliyeed ayaa taliyaal cusub u magacaabay saldhigga booliiska magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug iyo saldhigga booliiska degmada matabaan ee gobolka hiiraan sida lagu sheegay wareegta ka soo baxday xafiiska guud ee taliska soomaaliya wareegtada taliska booliiska ayaa waxaa xilka taliyaha booliiska magaalada dhuusamareeb loogu magacaabay gaashaanle maxamed xasan warsame halka taliyaha saldhigga booliiska degmada matabaan ee gobolka hiiraan ayagana loo magacaabay dhamme nuur cilmi maxamed waxa uu taliska faray in loo dalbo taliyaasha cusub xuquuqdooda sida lagu sheegay wareegtada uu ku saxiixan yahay jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar ayaa sidoo kale waxa uu taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka mudug u magacaabay gaashaanle maxamed mire maxamuud kaas oo hore u ahaa taliyaha booliiska dhuusamareeb taliye xijaar ayaa faray taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka mudug in sida ugu dhaqsaha badan oo uu howlgeliyo saraakiisha cusub ee xilalka kor ku xusan loo magacaabay sidoo kale waxa uu jeneraal xijaar faray taliyaha qaybta guud in taliyaasha cusub loo soo dalbo xuquuqda ay leeyihiin isagoona si gaar ahi hoggaanka maaliyadda iyo hoggaanka saadka ugu amray in ay ka gutaan waajibaadkooda ku aadan dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid